ayadoo ay fooday nagu soo heeso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay ciidamada amaanka ee dawladda Soomaaliya oo ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose ay bilaabeen hawlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay ku xaqiijinayaan amaanka guud ee deegaanada ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo in aanay suurtoobin in ay weeraro ku soo qaadaan Al-Shabaab deegaanada Shabeellaha Hoose ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxaan deegaanada ay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM howlgaladooda ay ku xoojinayaan ka mid ah degmada Qoryole, Baraawe iyo deegaanada kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Qoryole ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay in ay sii xoojiyaan ammaanka degmada Qoryole iyo deegaanada hoostaga si aanay xarakada Al-Shabaab ugu suurtoobin inay weeraro ka geystaan gudaha Qoryole waxa uu sidoo kale ugu baaqay gudoomiye ku xigeenku shacabka ku dhaqan degmada Qoryole in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexeysa iyaga iyo laamaha ammaanka ayna iska kaashadaan xaqiijinta ammaanka waxaan ugu qorshaysan dhinaca amniga haddii Ilaahay yiraahdo boqolkiiba boqol in laga dhigi doono haddana hoosheeda aan gaarinayno sidii bil Ramadaan oo ma aragtay nabad ku soon nabad ku soon si nabad loogu afuru lahaa aan ku dadaalayna haddii Ilaahay do ciidamada amniga boqolkiiba boqol hoosha ay wadaan habeen iyo maalin oo harsasho aan lahayn isdabajoog ay tahay AMISOM ciidamada oo la kul booliska ah isgarab soconaya waa mid farxad muujinaysa muuqaalkeedan muuqda ee shacabkan oo maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan yahay qorshaheeda taasi waa laga fadhiistay kow iyo laba aan ahayn oo shirar isdabajoog aan ka qaadanay taasna sidii amniga loo sugi lahaay bisha Ramadaan amniga horeb sidaan ugu dadaali jirna inaan laba jibaarno waa ka wada fadhiisanay hawshiina waa bilaabatay shacabka waxaan horena ugu sheegay haddana ugu baaqayaa inay amniga nala shaqeeyaan maalmahan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellaha Hoose oo dhowaanahan ay kala wareegeen dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo horey iyagu u maamulayay Axmed Abuukar Sibriye telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV afgooye